إذن كون سفر يسعد لقل المقال يسوق نتهجين ما كان تصرفتون إنسان سفضت واحد وغيشان صرف لها عبد الناصر كذا صرفه ساعد كستا صرف لها عبد الناصر تحركة وغفي عن السوق نعيد العقد أردن يدين كو أذيك سنية لنبرد ساعدك يئيد دهبك إيه هالكن يدين كموقضة هذا باكو حرنا هذا صرف لها عبد الناصر أو كلا حرير تليفون هذا شاشة دكاغا موقضة warbaahinta caalamka ayaa si aan hore loo arag warbixino kala duwan oo saameyn xoogan ku yeeshay isla markaana kor u qaaday sumcadda iyo magaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qoray toddobaadkii ugu dambeeyay kadib markii xukuumadda madaxweyne Biixi u suurta gashay hirgelinta tallaabooyin lagu tilmaamay in loo qaaday dhinacyada diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha arrimaha ugu waaweyn ee toddobaadkii u dambeeyay warbaahinta caalamku ka qortay Soomaaliland ayaa kala ah xiriirka ugu gubka ah ee u furmay dalalka Soomaaliland iyo Taiwan iyo saameynta ka dhalatay daafurka xafiiska Soomaaliland ee Taiba iyo heshiiska xukuumadu shirkadaha ajaanibka kula gashay maalgelinta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo keenista shidaalka oo ay la wareegtay shirkad lagu magacaabo Trafigura oo laga leeyahay dalka Switzerland balse fadhigeedu yahay dalka Singapore. The breakaway territory of Somaliland has opened a de facto embassy in Taiwan's capital Taipei. Somaliland, the East African nation declared independence in 1991. Calanka loo sare kacay waa kii Somaliland. qodobka ugu xiisaha badan ee warbaahinta caalamku si xoogan u qaada dhigtay isla markaana si weyn looga dareemay baraha bulshada ee saameynta ku yeeshay farsamada tiknoolajiyadda baadidoonka wararka ee shirkadaha Google ayaa noqday furitaanka xafiiska diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ka furatay dalka Taiwan waxaana ugu badnaa oo qodobkan siyaabo kala duwan u faaqiday warbaahinta reer galbeedka kadib markii dadweynaha jamhuuriyadda shuuciga ah ee Shiinuhu si ba'an uga soo horjeesaday xiriirka ugu gubka ah ee ay isweydaarsadeen Soomaaliland iyo Taiwan warbaahinta reer galbeedka ee sida weyn u faaqiday saameynta uu leeyahay iyo faa'iidada labada wadan ugu jirta xiriirka u furmay waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wargeysyada iyo telefishinada waafka dheer dalalka reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska haddaba saameynta ka dhalatay xiriirka Taiwan iyo Soomaaliland go'aanka rasmiga ah ee lagu yagleelay bilowga xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan ayaa ka dambeeyay kulankii 26-kii Febraayo ee sanadkan magaalada Taipa ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan kaasi oo ay heshiis rasmi ah u kala saxeexeen mudane Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo dhigiisa dalkaasi Taiwan Joseph Wu sida aanu ka soo xiganay warbixin uu qoray wargeyska Washington Post bishii July ee sanadkan oo labada wadan shaaciyeen heshiiska ah inay isweydaarsanayaan xafiisyo waxaa arrintan ka hadlay afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Xi Jinping oo Taiwan ku eedeysay inay weeqayso qaranimada iyo midnimada Soomaaliya Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeesaday Taiwan iyo Soomaaliland inay sameystaan xiriir wakaaladeed oo rasmi ah oo ay isweydaarsadaan sidaasi waxaa yidhi afayeenka dawladda Taiwan oo hadalkaasi kaga jawaabtay tallaabo ay ku fulinayso heshiiska labada dhinac kadib markii xafiis ka furteen magaalada Hargeysa munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland iyo wakiilka Taiwan u soo magacowday xafiiskooda Hargeysa talaabadaasi ayaa dhalisay inay si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtaan magaalada Muqdisho safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya kuwaas oo cambaareeyay xiriirka cusub ee u furmay Soomaaliland iyo Taiwan dhinaca kale wargeyska Daily Telegraph oo ka soo baxa caasimadda dalka Ingiriiska ayaa warbixin uu ka diyaariyay xiriirka u furmay Soomaaliland iyo Taiwan ku soo qaatay tallaabooyin ay arrintan kaga falcelisay dawladda Shiinuhu oo si xoogan uga soo horjeesatay warbixin ay jariiradu qortay toddobadii bishan ciwaanno uga dhigtay muxuu Shiinuhu ugu wareeray iskaashiga cusub ee Soomaaliland iyo Taiwan ayaa lagu sheegay in Shiinuhu isagoo soo dhex maraya dawladda Soomaaliya uu dowlatus military ka sameeyay xeebaha Soomaaliland sida laga soo xigtay khabiir arrimaha ammaanka geeska Afrika ku takhasusay oo in magaciisa la xuso ka gaabsaday
shiinuhu inta uu tagay Muqdisho ayuu yiri waa sidee xaalka ilaalinta aad ka samaysaan badiina dhinaca waqooyi aanu idinka caawinno inaad sidaa samaysaan waa arrin si buuxda loogu adeegsan karo gorgortan isla markaana ah xirfad daandaansi ah inuu maraakiibtooda ka keeno Jabuuti sidaas ayuu khabiirkan u sheegay jariirada Daily Telegraph Furitaanka xafiiska Somaliland ee Taiwan jariirada Washington Post oo ka soo baxda caasimadda dalka Mareykanka ee Washington ayaa warbixinay ka diyaarisay saameynta uu yeeshay xiriirka Taiwan iyo Somaliland iyo furitaanka xafiisyada ay iswadaarsadeen ku soo qaadatay falcelinta dawladda Shiinaha iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay ku kala duwan yihiin mowqifyadooda ku saabsan ayaa ka tashiga labada jamhuuriyadood ee urdinka ah jariirada oo warbixinteeda ciwaan uga dhigtay Somaliland oo xafiiska furatay dalka Taiwan ee diblomaasiyadda laga go'doomiyay taas oo ay ku xustay farqiga u dhexeeya xaaladda diblomaasiyadeed ee labada wadan Taiwan waxay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leedahay 15 wadan balse Shiinuhu wuxuu u arkaa inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa halka Somaliland caalamku uu aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya oo ay ka go'day 1991kii xilligaas oo Soomaaliya gashay dagaal sokeeyo oo salka ku haya qabiil iyo argagixiso ay ilaa hadda ku jirto sidaas ayuu wargeysku ku sheegay warbixintiisa oo sidoo kale ku xusay in Soomaaliland ka nabad gashay qallaasaha iyo weerarada argagixisada ee ragaadiye Soomaaliya warbixinta wargeyska waxa kale oo lagu yiri inkasta oo Taiwan iyo Soomaaliland aanu midkoodna aqoonsi ka haysan qaramada midoobay haddana waxa ay labadoodaba sameysteen dawlad madax bannaan oo madaxda la doorto lacago ay gaar u leeyihiin iyo hay'ada amni wargeysku waxa uu warbixinta ku sheegay inuu Shiinuhu markasta sameeyo tallaabooyin uu ku xakameynayo in Taiwan xiriir la sameeyo waddan kale isagoo adeegsanaya awoodiisa dhaqaale balse ay u suurtoobi weyday inuu Soomaaliland culays ku saaro joojinta xiriirka Taiwan kadib markii safiirka Shiinaha ee Muqdisho Socdaal uu ku yimid Hargeysa dhaqaalana ugu yaboohay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku gacan saaray qorshahaasi warbixinta oo ka hadlaysay kala duwanaanshiyaha mowqifyada dawladaha iyo xiriirka u dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo Shiinaha ee ku kala dhaqan afarta wadan ee Soomaaliland, Soomaaliya, Shiinaha iyo Taiwan ayaa lagu yiri. Halka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay dhawaan dib u bilaabeen wada hadalkooda, Shiinuhu waxa uu diiday dhammaan xiriirada tooska ah ee uu la lahaa dawladda Taiwan tan iyo markii la doortay haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi ee Tsai Ing-wen sanadkii 2016kii Tsai oo u ololeysa madaxbannaanida Taiwan waxa mar kale dib loo doortay sanadkan. The breakaway territory of Somaliland has opened a de facto embassy in Taiwan's capital Taipei. It comes after both parties signed a bilateral agreement back in February. Muqbaahiyaasha ugu caansan adduunka ee baahiya wararka furitaanka xafiiska Somaliland ee Taiwan waxaa ka mid ah telefishinka France 24 oo qodobka labaad ee warka dhacdooyinka maalinlaha ah ku soo qaatay dhacdadan isla maalintii la daafuray xafiiska oo ku beegnay 9kii bishan September. Wariyaha tabinaya warka dhacdadan ee fadhiyay studiyaha telefishinka oo haweenay ahayd ayaa qodobka warkan ku furtay jamhuuriyadda madaxbannaanideeda la soo noqotay ee Soomaaliland ayaa ku talaabsatay diblomaasiyad taariikhi ah kadib markii maanta caasimadda Taipei ay ka furtay safaarad rasmi ah Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa cambaareeyay iskaashiga Taiwan iyo Soomaaliland sidaas ayuu baahiyay telefishinku Both China and Somalia have condemned what Somaliland's envoy has called a very special relationship. Waxa sidoo kale warbaahinta sida weyn u qaada dhigtay kamid aha BBC da qaybteeda afka Soomaaliga. Calanka loo sarakacay waa kii Somaliland. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Taipei ee Taiwan waxaa ka soo qayb galay madaxda labada dhinac. Waxaa si rasmi ah loo furay xafiiska wakiilka Soomaaliland u joogaya Taiwan. Madaxda labada dhinac waxa ay isu muujinayaan muhiimadda ay isku leeyihiin. Waxa aan cadeynayaa xiriirka naga dhexeeya inaynu waligaan dhibaato u geysan doonin wax kasta oo ku saabsan danaha wadamadeena, laakiin waxaan iska kaashan doonaa nabadda caalamka iyo howlaha dhaqaalaha ee gobolka. Taiwan ayaa dhankeeda ka hadashay waxyaabaha ay Soomaaliland iska kaashan doonaan.
dalalkeenu waxay iska kaashanayeen daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo ammaanka badda ilaa iyo sanadkii 2009-kii. Furitaanka xafiiska wakiilka Soomaaliland wuxuu u furayaa bog cusub xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo Taiwan. Geesta kale, warbaahinta baahise warka furitaanka xafiiska Soomaaliland ee Taiwan waxaa ka mid ah jariiradda ugu afka dheer warbaahinta bariga ee South China Evening Post oo laga leeyahay dalka Shiinaha, taasoo warbixin qoraal iyo muuqaal ah ka baahisay munaasabadda lagu daafurayo xafiiska Soomaaliland. Wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AP ayaa sidoo kale laba warbixinood oo kala duwan oo ay xigteen isla markaana qaateen warbaahinta kala duwan ee caalamku ka diyaariyey. Dhacdada kale ee saxaafadda caalamku sida weyn u qaada dhigta ayaa heshiiska xukuumadda Soomaaliland kula gashay shirkad ajaanib ah casriyeynta amaha kaydka shidaalka ee berbera iyo keenista shidaalka oo kooto loogu xidhay shirkad lagu magacaabo Trafagura oo laga leeyahay dalka Switzerland balse fadhigeedu yahay Singapore, ayaa dhowaan dekadda berbera keentay markabkii ugu weynaa ee shidaal sida ee taariikhda inta la og yahay ku soo xidhay dekaddaasi. War-saxaafadeed shirkadu soo saartay ayaa lagu sheegay inay maalgelin ku samaynayso amaha kaydka shidaal tayo leh oo qiimo jabanna keenayaan si ay uga iibiyaan shirkadaha maxalliga ah ee ka ganacsada. Waxa ay shirkadu sheegtay in maalgashigooda haamaha shidaalku ay suurto gelinayso inay dekadda berbera noqoto marinka ganacsiga ee ugu muhiimsan mandaqada Geeska Afrika. Heshiiskan waxa uu suurto gelinayaa inay Soomaaliland fursad u hesho inay hesho shidaal tayo leh oo waafaqsan heerka tayada badeecadaha laga soo dejiyo suuqyada gobolka sida Itoobiya iyo Jabuuti oo tayadoodu sarreyso. Sidaasi ayaa war-saxaafadeedka shirkadda lagu sheegay. Warbaahin tiro badan ayaa siyaabo kala duwan waxay wax uga qoreen heshiiskani, kuwaas oo qaarkood sheegeen in marka laga yimaado faa'iidada ay Soomaaliland u leedahay ay haddana muhiim gaar ah u leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo ganacsiga shirkadda. Majalada African Report ayaa warbixin ay qortay ciwaan uga dhigtay maalgashiga Trafagura ee Soomaaliland waa guul u soo hoyatay Itoobiya, taas oo majaladu ku sheegtay inuu bilaabmay loolan loogu jiro gacan ku haynta dariiqyada dhinaca badda shidaalka u soo maray Itoobiya. Majalada waxa ay warbixinteeda ku bilowday loolanka loogu jiro in Itoobiya hesho marin uu shidaalku u soo maro ayaa socda. Mas-uuliyiinta Jabuuti waxay 3 Sebtembar dhagax dhigeen dhismaha haamaha shidaalka oo laga dhisay dekadda dameer joog ee dalkaasi. Sidoo kale Trafagura ayaa 7 Sebtembar ku dhawaaqday inay maal gelinayso haamaha shidaalka ee dekadda berbera. Shirkadda DP World oo khilaaf u dhexeeya dowladda Jabuuti ayaa maalgashi dhan $424 milyan Mareykanka ku sameynaysa dekadda berbera oo ah meesha ugu muhiimsan ee marinka ganacsi u ah koonfurta dalka Itoobiya. Sidaasi ayaa warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale waxa warbixinta lagu sheegay in Trafagura ay haysato heshiis shidaalka ugu keenayso oo ay bishii July ee sanadkan la gashay shirkadda Ethiopian Petroleum Supply Enterprise oo haysata suuqa weyn ee shidaalka laga isticmaalo, waxaana tani u suurta gelinaysaa inay keento 60% batrool, 50% naaftada iyo 25% shidaalka diyaaradaha ee laga isticmaalo dalkaasi Itoobiya. Haddii kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliland si wanaagsan loo horumariyo, Itoobiya waxa ay leedahay awood ay kula macaamisho labada dal ee dariska ah. Dhinaca Jabuuti ma jirto wax walaac ah oo laga qabo marka loo eego xagga Soomaaliland oo hadda uun ay bilowtahay xaaladda imika taagan. Jabuuti ayaa u muuqata inay ka faa'iideysanayso maxaa yeelay waxa ay kaga horeysaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas ayaa lagu yiri warbixinta majalada African Reports. Taiwan has a new ally, the self-declared African nation Somaliland. Geesta kale, warbaahinta dalka Taiwan ayaa warbixino ku soo qaatay heshiiskan iyo faa'iidada uu leeyahay Somaliland. Wargeyska Taiwan Times oo iswaafajinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland waxa ay xustay heshiiskani Somaliland fursad u siinayo deganaanshiyo ku yimaada sixirka shidaalka.